In a least developing countries like Somaliland, the sales performance is a place vital role in a development and sustainability of such as economy. Management of bean sales production is increased for all business, small, medium, and large. جامعه نيو جنريشن فرعيه قبل كجيبل اي مانتا ارديده لوغه سمي دفاع عشدي بوغي 2022 كا اي جامعه نيو جنريشن فرعيه قبل كجيبل دفاع عشدا بوغا يا وها كسو قيب غلي معلمين تكليدها كلا دوون اي جامعه نيو جنريشن يا غوميها جامعه نيو جنريشن فرعيه قبل كجيبل مركان ايو كهدليا يا وها هادلودي كميد اها ان ارديده وحان ليهي وحات سو سبيسه دادال بدن وحات سو ودين مده 3 سنه hayaan dheer baad soo gasheen tacab badan baad soo geliseen rafaad badan baad la soo kulanteen maanta laakiin waxaad joogtaan midha dhalkiisii waxaan idin leeyahay hambalyo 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 ha noqonina kuwa ka daala aqoonta maanta stagekaagii koowaad baad joogtaa ardayda sanadka soo qalin jabinaysa waxaan u ballan qaadaynaa waxbarashadoodii sare ee master's degree-ga insha allah inay sanadka la bilaabi doonto waxbarashada inay bachelor-ta ay la bilaabi doonto kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ugu tala gashay haday tahay health science-ka haday tahay kulliyada FPE-da iyo haday tahay computer science-ka ba insha Allah waxaan rajaynaynaa aqoontaad hayaan dheer u gali jirtay ee u gali jirtay gobol kale sanadkeena aad ka heli doonto gobolka cagaaran ee Gabiley ee saddexdeena kulliyadood ee maanta halkan jooga kulliyad kasta hal qof ba matali doona halka qof inta la group-ka waxay ku jeedin doontaa markaynu qaybsano qaybaha kale ay u tagi doono galaasiska kale marka kulliyadba qofba ay noo jeedin doona si ay marka xafladu halkan furitaanku inoogu fududaado gabagabaduna waqti hore ay inoogu dhamaato ee jaamacadda waxaa sanadkan insha Allah soo afmeeraya 8 kulliyadood 4 kulliyadood oo caafimaada 2 business ah mid computer ah iyo waxa weeyaan mid islaamiga ayaa soo afmeeraya hadii Allah yiraahdo insha Allah waxa weeyaan xafladdeena weyn ee qalinjibintana weynu gaali doonaa laakiin maanta waa xafladii ka horeysay xafladii qalinjibinta waana koors imtixaankii maanta waxaynu furaynaa alxamdu akhriso ilaahay u mahadceli shaytaanka iska naar soo istaag marka soo istaagtana dadka waxaad u sheegtaa in wixii ilaahay uu ku baray su'aashana dhageyso ha eegin dadku waxay ka fikiraan su'aasha inta ilaawaan bay marka macallinku su'aasha weydiinayo waxay eegayaan talow si fiican ma u labisanahay talow ma lay arkayaa ma hal la yaabay ka jiray markaas su'aashii dhaafasa su'aasha haddii aad fahmi weydo macallin igu celidhe inaysa wanaagsan hambalyeynaynaa jirisha waxa lagu yaqaanaa honoriskii ardayda wanaagsan ee kaalmaha hore gala in la siin doono master's degree-gooda in heli doonaan maxaa ka dhinay scholarship-yadii si cadaalad iyo maxaa fairness-nimaha ee shaqaalaha cidda loo training gareynayo markaad master's degree-ga dhameyso waxa laga diin doonaa macallinka meel kale kaaga imanaya gobolka Gibiley iyaga ayaa isku filnaan doona qaybteeda Gibiley waxaan doonaa ardayda soo baxday baro dhaga in iyaga la hayri gareyn doono waxaanu ka warqabnaa nasiib darro jaamacaduhu inaanay si toos ah uga faa'iideysan qoraalada ardaydu ay sameeyaan inta badan oo ay intay ka dhageystaan halka ka soo qaadin laakiin waxaan aaminsanahay jaamacadda New Generation guud ahaan gaar ahaan kulliyadda caafimaadka inay si gaar ah ay u fuliyaan ka faa'iideysiga waxa soo diyaarisaan taas oo ay ka abuuraan mar walba mashaariic kale ama projects ee saaxiibkay Maxamed Amiin oo ah diinka FPE halka uu ka sheegay laba nooc oo kala duwan inay soo qaataan kulliyadiisu aan waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan jaamacadda New Generation ee guri nooda ah kulliyadda caafimaadka maanta qani jabinaysa inay malaha markii shanaad ay wax qoraan waxna soo jeediyaan ay tahay hambalyo in a least developing country like Somaliland the sales performance is a place vital role in a development and sustainability of such as economy management of bean sales production is increased for all business small medium and large is defined no another food or drink no even water except breast milk including milky mountains of life but allows the even to receive ores tobis and syndromes vitamins minerals and medications thank you for your listening wa absalan mohammed bade bulshati fi gabilay qonmal islam e fatwa maqabta waydiimo diini ah ma doonaysa mobile kaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir hadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin
soqor fatwa ama islam una dir hal shan eber maxa ku dibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dul iyo hadiyada kale oo qaaliya sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 4 gees nasiib wanaagsan.